magaalada dhuusamare ee xarunta maamulka galmudug oo la filayo in maalinta bari ah uu ka furmo shirka maamulada gobolada ee Soomaaliya isla markaana ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa laga dareemayaa diragrowga soo dhaweynta madaxda iyo wuxuuda imaanaysa caasimada dhuusamare amaanka ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana ciidamada kala duwan la dhigay wadooyinka iyo goobaha la filayo in shirku uu ka dhaco madaxda dowlad goboleedka galmudug iyo qaybaha bulshada ayaa arrimahaasi diyaar garow ballaaran ugu jira waxaana qayb ka mid ah madaxda maamul goboleedada ay isla maanta soo gaari doonaan magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada booliska gaarka ee dowladda federaalka ee loo yaqaan Haramcad maanta laga qaadayo magaalada dhuusamareeb ilaa 400 oo ciidankaasi ka tirsan oo ay dalbadeen qayb ka mid ah madaxda maamulada gaar ahaan Jubaland iyo Puntland in ciidankaasi laga qaado dhuusamareeb si shirku u jawi nabadad ugu dhaco iyagoo shaki ka muujinaya in ciidamadaasi ay amaan kooda qatar galiyaan balse wasiirka wasaaradda warfinta dowlad goboleedka galmudug Axmed Shirif Falagle oo la hadlay qayb ka mid ah warbaahinta ayaa arintaasi beeniyay waxa uuna sheegay in ay waxba kaba jiraan tahay wararka sheegaya in ciidankaasi laga daadgureynayo caasimada dhuusamareeb balse ifafaala muujinaya bixitaanka ciidamadaasi ayaa dhinaca kale laga dareemayaa caasimada dhuusamareeb waxana sidoo kale soo baxaya warar kale oo tibaaxaya diyaarado ciidamadaasi lagu qaadayo ay ka degayaan garoonka diyaaradaha dhuusamareeb inkastoo ilaa hadda ay si rasmi ah u cadeynayeen arrimahaasi madaxda dowlad goboleedka galmudug marka laga reebo wasiirka waraafinta oo arintaasi asagu beeniyay shirka oo furmaya maalinta bariya ayaa dhinaca kale la saadalinayaa in magaalada dhuusamareeb bandu lagu soo rogo si amaanka loo adkeeyo taasi oo saameyn ku yeelan karta qaybaha bulshada iyo ganacsiga magaalada dhuusamareeb saraakiisha amaanka dhuusamareeb wax warar kama soo saarin banduga iyo sida amaanka magaalada loo sugayo balse bulshada ayaa cabsi ka muujinaysa in hadii magaalada bandu lagu soo rogo oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo socodkooduba uu aad u yaraado taasi oo saameyn ballaaran ku yeelan karta shirkani oo ah shir aad indhaha loogu hayo ayaa la saadalinayaa in lagu gorfeeyo qodobba ay ka mid yihiin doorashooyinka federaalka arrimaha amniga iyo qodobba kale daahir maxamuud cabdi daahir yare wararka STN TV dhuusamareeb